haddana haddaan u gudbo dhinaca dadka ehelka ah ama maxay ahayd sida hooyada oo xabiibo khaliif ah, walaalahay dhammaantood, ilmo xasan yuusuf oo dhan, ree yuusuf xuseen oo dhan, maxay ahayd haddana waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ayeyday oo la yihahdo xabaab maxamed, iyo habaryarahay dhammaantood, iyo weliba awlaadda ay dhaleen meel kastoo ay joogaan, ree khaliif oo dhan na waan salaamayaa. maasha allah waxaan filayaa inay dabac salaantaas kaa gaartay mid midna usii kala qaadan doonta haddii rabbi ka raali noqdo. Wariyaha weyn ee TV ga qaranka Soomaaliyeed ka mid ah Cabdullaahi Xuseen Maariya. Cabdullaahi, marka hore kusoo dhawo mikrofoonkaaga. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantahay Cali Aar. Marka hore anigu waxaan salaamayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, ummadda Islaamka meel kastoo ay dunida joogto. Waxaan si gaar ah u salaamayaa inta igu mihnada ah siiba wariyaasha Soomaaliyeed ee duruufaha adag kaga shaqeeya wadankii hooyo, oo iyagoo naftooda u horay inay dalkii dib u dhisaan. Duruufo ka adag kuwa aynu ku shaqeyno iyo nolol ka yacni liita kuwa aan ku jirno ku shaqeeya, sidaasna ay u suurto gashay in hamigii iyo wixii waddankii ka dhacayay aan had iyo jeer la socono. Marka hore waxaan leeyahay idil ahaan wariyaasha Soomaaliya ku sugan, ha ahaadeen bahda SNTV khaasatan, iyo dhammaan wariyaasha kale ee TV-yada afka Soomaaliya ku hadlaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dabcan inay salaantaas ka qaadeen. Marka kalena waxaan rabaa Cali oo aad u mahadsan inaan salaamo si gaara hooyadii Cadar Xuseen Macalin Ibraahim oo magaalada London ila joogta, iyo ayeeday Cibaado Ibraahim Jaamac oo joogta magaalada Hargeysa Somaliland, iyo bahda reer Maariya meel kastoy dunida ka joogaan, siiba gabadhaan ugu jecelahay Sihaam Cabdullaahi Xuseen Maariya, iyo hooyadeed Maryan Axmed Omar oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maasha Allah, dabcan waxaan filayaa caawa inay ku daawanayso salaantaasna ay qaaday. Saytuun Saalax, dabcan waxaa ka mid tahay dadka TV-ga qaranka Soomaaliyeed mar walba saaxiib ka dhowlo ah. Saytuun, marka hore yaad jeceshahay inaad caawa fursadanada ka faa'iidaysanayso salaanta? Waxaan salaan gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto adduunka. Salaanta muslimka islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid mubaarak aan leeyahay, gaar ahaanna waxaan salaamayaa habaryarahay oo jooga magaalada Boosaaso. Habaryar waxaan salaamayaa Xadiyo Aadan Guray, waxaan salaamayaa Xaliimo Aadan Guray, waxaan salaamayaa wiilasha walaalahay iyo jooga qaar meel kasta ay kala joogaan. Ilma Cabdullaahi Aadan Guray ayaan salaamayaa, wiilasha abtiyaashay. Waxaan salaamaa Siciid Aadan Guray wiilashiisa, hooyaday Khadiijo Aadan Guray ayaan salaamayaa oo joogta magaalada London. Waxaa kaloo salaamayaa ilmahayga oo London jooga, iyo wiilkayga Maxamed Axmed oo Dubay jooga. Salaanta muslimkan kugu salaamay hooyo waa salaamanta Iid Mubaarak. Maasha Allah, dabcan waxaan isla salaanta waa kugu dari doontaa, waa gaartay. Ilmahayga dhammaan oo wada jooga magaalada London. Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay. Dabcan waxaan filayaa inay salaantaada si fiican kaaga qaadeen, ayna maqli doonaan. Abwaanada qaranka Soomaaliyeed, alfanaan Hibaaq Maxamed waa abwaanada qaranka Soomaaliyeed. Daawadii laga barateen heeseheedii ku meel gaarka gudubnay, iyo heeso kale oo aad u xiiso badan oo ay u qaaday ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan wadanka inay ku dhiirigeliso. Caawa, dabcan heeso cusub ayaa noo haysa. Hibaaq, marka hore kusoo dhawo studio TV qaranka Soomaaliyeed. Halkaan ka salaamayaa hooyaday Sahro oo holan joogto, ilmahayga, habraryaradahay Canada, habra Duniyo, abtiga Suuxaayo, habrartay Maryan, Xakiimo. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan salaamayaa sidoo kale masashinada Maxamed Karaama, fanaanada Style Dema waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Dahaba Qaran, Shamse Bashiir. Waxaan salaamayaa sidoo kaleto ilmahayga aabahood oo dhawaan ku aqal galay magaalada Muqdisho, hooyadiis maxaan ku wadaa dhammaan. Intaa salaam baan u dirayaa. Maasha Allah. Sidoo kale dowladda, madaxweynaha waan salaamayaa, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waan salaamaysaa. Hibaaq, dabcan salaantaada caawa kama dhammaan doona, laakiin waxaan aad ugu kululnahay mar kasta waxaan aragnaa dhacdo kasta oo cusub oo inaad hees ka samaysid. Heestii adigu aad abuurtid, adigu aad laxa ka saartid, muusigadii keliya lagu saaro, isla markiiba codka ku qaadid. Dabcan caawa, hees baad noo samaysaan umulaynaya. Dabcan heestan hees ciidan waaye. Haye. Kolley waa markii laga soo waa heesta u filay ciidda ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed inay lagu raaxaystaan. Bal heesta abwaanada Soomaaliyeed,
أبوانا دا قران كا سوماليا دا أبوانا دا هباق محمد أن مركن بل وضا لغيسان وضا داونا عيرا دا هباق عد كيدا لغو حيني سا كو عد صدو فرسم يقان كا غران كا عامل يرا إنو هستا موزيقا دا نوبلي قروي هالكا أي عد كان لغو لاري دون تو أبوانا دا قران كا سوماليا دا أبوانا دا هباق محمد وحن فيليا هستا إن أي آد نوغو ديار جروبي سوه و آن فيليا عاميرينو فراح قوهايو قوان هوايني هرأو صبيح دانتو برامج كنو واي برامج كني إن همبال يدا عيدة عاو أو هبين عيداد آه أو آن فيلينو إن آد سيفي عانا قوذ هيل دانتان بلا هودا ديگي سنو آن ودا داوانو هستي عدكي هباك So, I'll face you.
شاء الله وحن فيلايا دبعان هستن آت كو قروح ذا بدن أبوانا ده أنو تلقى شهيبات إن أي سفي عن دبع نوكع سليقين نقدم آوي ونعيار سيسي إن طبعا هباق مرول با وحاد سميسا هست مؤختيقة تاغن أو حلقة سكور رميس محاكو قولي رقلي هسان عسكر أي ناس المركبة سميسي la socota waqtiga la socota hayseeyga inta badan marka maadaama hada dawladda cusub aan yeelana oo ma taqaan insha Allah ku meel gaar laga baxay macaan waqtiyadaas baad keenays inaan heesaha u sameeyo haddii kale maanta maadaama maanta ciid ay tahay kale heestaan kale hees ciid ay doonaa sidoo kale markii waqtiga ku meel gaarka laga baxay hees ku meel gaarka gudubnay ahayd in wasaaraha markii la soo doortay raisul jamhuuriyad heesta ahaan sameeyay waqtigii markii ahayd sportiga wataa assist sportiga ansmay markaa waqtigeeda la socotay hayseeyga tabaan waxa ku gudhiiri galiyay dareenka absolutely ma sha Allah kaba qabo si raacsanaya dabcan xogaabaad heeso noo qaaday waa naga farxaysay runtii aad baan u maasantahay yaa jacaysay oo kale saaxiibada iyo ehelkii familkii aad oo si kala ka qaaday yaa jacaysay salaam salaanta waxaan aadi aan u salaamayaa deeqo iyo odageeda macow halkan waan ka salaamayaa sidoo kale to dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkii dambe soo wadankeena inaan ku noqono oo maarta nabad iyo caano inay noqoto wadankeena aad iyo aad baan jirnaa sidoo kale habrartii nadiif waan salaamayaa habrartii dunyo xawashiina abtigay doole sidoo kale habrartii Maryam waan salaamayaa joogto Nairobi sidoo kale waxaan salaamayaa Xakiimo fanaanad istaahil aan waan salaamayaa Cabdirashiid Asbaro sidoo kale waan salaamayaa Maxamed Karaam waan salaamayaa wiilkiisa waan salaamayaa Qasim Yare Mustafa waan salaamayaa dhayo Cabdixakiin Farayar oo joogas Nairobi waan salaamayaa asagana Masha Allah dabcan taageero badan baad leedahay taageeradaada miyada salaamayaa taageerada dabcan waan salaamayaa aad iyo aad u salaamayaa thank you very much marka waxa waa baadama ma aragto baad maskaxdeeda aad iyo aad u baahan taageerayaal badan baad dabcan Masha Allah aad iyo aad meel ee jooga waan salaamayaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dabcan aad baan maasantahay in heeba qof xafilaya in taageerayaashaadan hadda ka qaadan sidoo kale Cabdirasaaq waan salaamayaa kulay wato ma sheegay waxa way asagoon hadduu daawada uu fahmi doonaa waxa la xaq salaan oo bashqad ku jirtaa oo dareysaa insha Allah salaan oo wasataa in waxa siinaya heba in saytuun salaax in saytuun marka la doon ku soo noqonayo dabcan aan filayaa markii hore waan waxa uu kugu yiri yaa jacaysay markan inaad oo si kala qaaday saaxiibadaada ehelkaaga dhow qaraabadaada iyo dadkaaga aad istaqaanaana macmiishada yaa jacaysay inaad salaanta maanta adoo fursada ka faa'iideysanay TV qaranka Soomaaliya waxaan salaamayaa in barasuulay oo South Africa jooga ilma barasuul oo joogan Soomaaliya meel kasta ay joogan adduunka iyaga iyo ilmahooda dhan ayaan salaamayaa qaraabada familkayga dhan ayaan salaamayaa waxaan salaamayaa dad badan oo adduunka kala jira waxaan salaamayaa Cabdi Qane Cabdullaahi Khaliif waxaan salaamayaa Axmed Xasan Cali Bare waxaan salaamayaa Saciid Axmed waxaan salaamayaa dad badan oo hadda aan soo koobi karin magacyadooda Cabdi Salaan Axmed Cabdi Salaan Axmed Ciise ayaan salaamayaa waxaan salaamayaa oo kaleeto Zuhra Yusuf waxaan salaamayaa Amiro Yusuf waxaan salaamayaa Amal Axmed waxaan salaamayaa Yaquub Cabdi Qani waxaan salaamayaa Ciise Cabdi Salaan waxaan salaamayaa Shucayb Shucayb Xaashi ayaan salaamayaa waxaan salaamayaa Eliza gabadheyda ugu yar dabaan oo dadka dhan ayaa salaamayaa ma la soo koobi karo iyo dad halkan garaad oo joogta Soomaaliya iyo Khaliif asagan Cali Cabdullaahi Khaliif oo Soomaaliya jooga dadka dhamaan qaraabada dhan ayaan salaamayaa ee halka dhan ayaan waxaan filayaa inay ka gudbeen salaantaas la midana ay hawada ku soo marinayaan balse aan daawado Saciid Axmed waalidintiisa insha Allah inay ku daawan doonaan oo aad kaaga heli doonaan ayaan filayaa aan markale daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta badan ku wargeliyo in aan caawa sidoo kale idin hayo heesa aad u macaan oo sida aan filayo markii aad daawataan aad uga bogan doontaan oo aan idin soo xulnay bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed mar walba waxay ka hawlan tahay sida ay farxad iyo reen idan idin la qaybsan lahayd bal markana aan mikrofoonka ku wareejiyo wariyaha weyn Cabdullaahi Xuseen Maria Maria dabcan waxaan filayaa heesti baa ku qaadada waxa arkayay haye muddo dhowr iyo laatan sano inta kale maanta bishu waa I think in 26 tahay 26 ma 26kii October 1900 oo aan sheegi karin oo maalintan wadanka imid maalin khamiis ah Margaret Thatcher baa wadanka markaa waxay ahayd ra'iisul wasaare
marka waxay ii mudan tahay qiimeyn iyo maalin gaar ah haddana ciid ulaad ay ku soo aaday heestii hibaaqay studioha lifeka inoogu qaadayna dhiiggiibay isee kiciso inaan xamar aado ama waxaan jira mabalugaysaaba ma doon ma raacda ma biibta ninka wuxuu yidhi haddaan baalo leeyahay ama baxa leeyahay badda soo ma raacin ama soo bari ma biibe waxaan rabaa cali inaad iyara badiso because dadkayga aada u fara badan haddaan guriyo kula mid aanahay waxaan u kala saarayaa baahda saxaafadda hore u salaamay yurub iyo africa iyo dunida inteeda kale aan ugu horreysiiyo maamulka televishinka qaranka soomaaliyeed ee magaalada london cabdiraxmaan roble ula yare iyo weliba injineer caamir muuliid xaaji cabdi oo isagu caawa suurtageliya hawshan isku duwa cabdinaasir adiga ku dhaado cali r cabdi carooni ah dhammaan wariyaasha kale cabdirasaaq socoto senior ma aragtay suxuufi sare oo soo saare barnaamij islamarkaana war akhriyaa lafdhabarna waa tvga qaranka dhammaan dad badan oo adinku aad ka mid tihiin waa bahda saxaafadda ee reer uk waxaan kaloo uk si gaar u salaamayaa saaxiibkay mustafa cali magan iyo xaaskiisii caruurtiisa aan adeerka u ahay oo aysan caawa suurtagal ahaan lahayn la-aanti inaan imaadaba studiyaha iyo saaxiibkayga qaaliga cabdulqaadir iyo cumar oo iyaguna reer sadhaarwa oo isgaranayaan meesha ay ka shaqeeyaan iyo halkay joogaan waxaan si gaara u salaamayaa reer uk sidoo kale gabadhan adeerka u ahay sureeya cabdiraxmaan xuseen maariya iyo hooyadeed oo ku sugan edmonton waqooyiga magaalada london suhayla oo la dhalatay iyo ayuub oo la dhashay walaalaheeda iyo zakariya oo maarna ii seedi amarna inaa adeerkay ama saaxiibkay qaali ah waxaan si gaara marka rabaa inaan u salaamo saaxiibadeeda reer halisden ay ka mid yihiin sayid cumar cabdulqaadir maxamuud iyo naasir yare dhammaan asxaab badan oo aanan soo koobi karin reer haaro oo aan deganahay ama stanmor faarax aadan iyo asxaab badan ayaa ka mid ah waxaan kaloo rabaa inaan salaamo caawa fanaana deriskayga ah oo khadiijo maxamuud qalanjo oo khadiijo qalanjo aad garanaysaan oo iyaduna haaro derisi ula hoboladii waa barya qaranka marka waxaan usoo jeensanayaa inaan salaamo xagga ayaa afrikada afrika walaashay samsam cabdullaahi maxamed ciise beeg oo jaamacad caafimaad ka dhigata wadanka kenya magaalada thika dhakhtarad ah iyo dhammaan ehelada reer ciise beeg meel kasta ay caalamka joogaan waxaa kaloo salaamayaa walaashay firdows cabdi macalin ibraahim oo joogta magaalada amsterdam wadanka holland walaashay xaawo cabdi xuseen macalin ibraahim oo iyaduna joogta magaalada dubai ee wadanka imaaraadka carabta waxaan mar kale si gaara u salaamayaa xasan axmed cumar hadaafo iyo xaaskiisa iyo caruurtooda oo ku sugan magaalada london xaafadda halisden iyo dhammaan aaba axmed cumar hadaafo iyo hooyo faadmo cumar maryan axmed cumar gabadheeda sihaam cabdullaahi xuseen maariya iyo maryamsi gaara waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo salaanta ayeeday iyo abtigay iyo walaalkay iyo habaryartay oo ku sugan magaalada hargeysa caasimada somalilan oo kale afarxiye aadan gaas aan dhabeeyo ayeeye cibaade ibraahim jaamac walaale cabdisalaan maxamed xuseen iyo abdi cabdijabaar aadan gaas maahado assalaamu calaykum ciid mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaanna dadka islaamka aad ba umaadsantahay waxaan filayaa inaad dabcan saaxiibo badan salaantay guud ahaan iyo gaar ahaan baad isku salaantay waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii familkii ee dhammaan markan waxaan siinayaa maxamuud xaaji iimaan oo runtii ah macalin qur-aan akhriye t v-ga qaranka soomaaliyeed ka mid ah dabcan waxaan filayaa marka hore waan kugu yareeyey bal ka waran dadka ehelka familka qaraabada yaad salaamaysaa dadka kugu mubaarak waxaa farxad weyn ii ah inaan ka hadlo televishinka qaranka soomaaliyeed caawa si toos ah aa lagu arkaa caalamka waxaan salaan u diraynaa walaalahayna cusmaan iimaan iyo haaskiis aamina maxamed iimaan iyo haaskiisa sitey waxaa kalaan salaan aan u diraa nuur iimaan iyo haaskiis muna waxaa kalaan salaan aan u diraa cali iimaan iyo haaskiis zahra waxaa kale salaan aan u diraa ibraahim iimaan iyo haaskiisa waxaan ilaahay ka baryaynaa in sanadkan sanadkiis ilaahay na gaarsiya annagoo qabna caafimaad waxaa kalaan salaan caawa farxad weyn iyo ah inaan ka hadlo t v-ga
خلنك سوماليات وحان ومحات إلينايا وزارة الوفاف انت شخالها دن إيو شخالها يوكي رمانتو دم وقم حد سيين دادالكم يا أيوهاي عمد سوماليات تيبي وحي كتل جراء إني برنامج كرديان إني كدادالايان سي أيو كرديان تيبي برنامج كي سي توس آهن لايف جوجل وتبيان عالم كدن إن شاء الله وادكم أحد سنتين قال إذا ما أنتينا أبا ما سنتهاي الشيخ محمود حاجي المختار حسن يوسف طبعا نحفل يا إن أد سلالة هاي ضد بدن أتصح حصوصة هاي كيف كوه يزيد يا سلالة هاي مركن إن أد صاحب هذا دي أهل كذا ويا قرابة هذا دي فمل كيا سلالة هاي بلغف قف إن أد ومقعود أد سلالة دسكوا بدين هين هرت دسكوا إن ما أنت السلام عليكم مركز أشوكتان عالم كيا الدنيا دارن هذا نعيد ومرارك مركلة واحد دس كرت واحد شو أنا بيجي في لندن دس ك لندن هذا نجارهان وسلام يا هذا نع أصحاب تون مركز شو كان إن أولندا أنا قديه الحافظ هو بدين هين إياه هذا نع دون ليرة دون يعني سنقان إن سيد إن محمد إن عبد الناصر إياه رك بدن بشرة إن في إسلين تون نرتو قرب وسلام يا إن وحافظ ده إن أيه هذا نع iyo hadana hadaan u soo noqdo Soomaaliya waxaan salaamayaa een walaalkii nin yiraahdo Maxamed Xeer Xasan een Cali Xasan Yusuf labadaba een walaashay Faadumo Xasan iyo Halimo Maryam kulligood Maryam Xasan Yusuf hadana waxaan salaamayaa habrata oo Nairobi joogta Halimo Khalif Jaama iyo arurta dhan هذا حرور مهانة لأن يرضى لنا والسلام يا ما شاء الله رحم هاي ده كلامك وسيد من ده بمن بعيد من هاي سكودي سكارة وسكودو دو هاي وذجر وذري أوكي وذجر هذا أمر هذا and the family خلنا ده and رأي خليف شامع كل قد هذا رأي سان مرحلة كل يوم والسلام يا and سيد الدنيا كيرن and هذا هذاي مركز and أشوفان hadana aan qaraawada dhan deegood ahaan hadii aan uga hadlo iyo saaxiibada oo dhan aan London ha joogen ama dalka joogen ma sha Allah waxa filayaa in ay ka qaadeen in waxaan u gudbi doonaa heesaheena balse aan marka hore siiyo abaanadeena weyn abaanada qaranka Soomaaliyeed oo sida aan filayaa iyada aan caawa ka dhamaan doonin heesabadana aan karajeynayno balse markan aan dib ugu noqdo waxaan filayaa in dad badan oo saaxiibada iyo ehelkeeda soo xasuusatay hayeeyo ya isleedahay markan inaad dhowr daqiiqo xustid waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay joogo magaalada Burco Cabdi Samad Maxamed Cabdullaahi Amal Maxamed Cabdullaahi een sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahay Maxamed Cali Maxmuud Cabdirsaaq Cali Maxmuud Cabdullaahi Cali Maxmuud sidoo kale dhamaan asxaabta dhan waan salaamayaa sida reer Bellingham Seynab waan salaamayaa Kaltun waan salaamayaa dhamaan intii taqaan dhan waan salaamayaa intaan ay aqoonimba salaanta islaamka salaam aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaan la dhamaan in muddo Soomaali meel uu joogto ciid wanaagsan ciid mubaarak إن شاء الله وحفل يوم إلى هنا أقبل دون دوا ضيال وحن فيلا يوم بركن إن دعوس ويسان هذه أنا ديو كتلة قلني أتكم معنا أنا عاود ندي بلن قاديني سدوا كلنا وحن فيلا يا إن شعب بدن أي دكتكو هيا إن جرمة تلفون قل صار دون أتصاحب دين يهل دين يقرب دين سلام تاني وحن سيد كره دقلني يا إن هذا دغدغير كهر لجو رجلي تلفون كإن ولي أو سنديار سنين مركا وان إن شاء الله وسيدير جروب دونا وحن مركن إدين دلبيا هستا إن فنانك وين ورالها ريتشبوتي een walaalkeen reer Jabuuti AJA ciid wanaagsan bal heesta markii aan ku wada raacsano kadibna heesa kale oo aad u xiisa badan ayaan idin haya heesas ayaan qaadan doonaa ciida ayaan idin leeyahay ciid muwaari ku ciida ciid muwaari ku ciida heesta ayaan markan filayaa in oo aad mar dhaw maqli doontaan heesna aad ayuu xiisa badan tahay dabcan heesa kale oo aad u xiisa badan waan idin haya daawasho wacan Hey, my love, I just can't hide you. What you?
hagaag waxaan filayaa daawadayaal inaad heesta si fiican uga hesheen ciida waxaan mar dhow haddii rabi karaa dhaqdo shan daqiiqo kadib aan idinku wareejin doonaa newska balse aan idinku soo gabagabeeyo heesta abwaanada qaranka soomaaliyeed oo laga codsaday dhowr qof oo hadda intii aan waraaqa soo diray iyo masejiyo ay naga codsanay heesta dib ugu soo celino abwaanad adoo heestaadii ugu dambeysay noogu soo xiraya barnaamijka isla heesta hadda ciida bal mar kale ma noogu luqayn kartaa maashaallah aad baa umahadsan tahay bal aan ka codsaday abwaan ay irahda farsamayaqaan camir yare iyo fanaanada aan kala baxo
سيسو الله يوم وحنعا وتشعل هاي عرادي دول كانوا عرفتي وتكون كيلو ضعاني هذي عسيسو filaya dabcan hibaaqay heest meel fiican inay ku maraysay dabcan waa noo doobi doonta bulshadana waa la qaybsan doonaa dirba kiraal noqdo daawadayaal barnaamijka qaybtan intaas ayaa hadda ku soo gabagabeyn doona dirba kiraal noqdo waxaan idinku duwi doonaa studio TV ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo laga akhrin doono warkii dalka iyo dibadda aan idinku duwo markan wariye Mawlid oo u diyaarsan inuu warka idinka akhriyo studio TV ga qaranka magaalada Muqdisho aniga oo Caar iyo aniga oo ah Cali Abdi Maxamed iyo saaxiibadeeda assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ciid wanaagsan ku ciida daawadayaal